هذا كسمعي إيه حرون تكمل قارك وإه مامل كجبلها عيال وقبت كل وضطشي آه وأود حي مسؤولين توح برشة وسارة توح برشة دولت قبلات كاسي إيه هاي لها قرب كسي وسارة ده كلن كأيا إنتو أوصوا لو حدير دلوك ساري سيد الأسكايا كاشن لاي حالة ده هكالو دوبني وح برشة مامل كجبلان عبد الناصر سيرار وسيرك وسارة وح برشة دولت قبلات كجبلان أيا شيكاي كلن كأنتو أوصوا دير دلوك ساري حوجين تو وضشقين تأهاي ده وح برشة إيه وسارة ده wax barashada maamulka Jubaland han isugu nimid kulan isureysiya ee heeyadaha ka shaqeeya state-ka Jubaland qaybta wax barashada ee runtii gobolkan waa gobol weyn wax barashadiisuna waxay ku jirtaa gobolada runtii Soomaaliya oo u fiicnaan jiray haddana oo u fiican ee heeyadahaas runtii muddo badan ay ku hawlanaayeen wax barashada qaybaha kala duwan waxaan noqotay farsamada gacanta iskuulaadka macaahida gaarka agoonada loo leeyahay waxaa soo dhan jaamacadka runtii iswareysi ayaan sameynay maadaama xafiiska aan ku cusbayn shaqaduna ay sii socotay waxaan dhageysanay runtii waxa ay qabteen ay ka qabteen runtii saddexda sano hadda u dambeysay way noo sharxeen runtii heed kasta waxay qabatay ilaa 13 iyadba maanta halkan isugu yimid annagu ka wasaarad ahaan waxaan u sheegnay waxyaalaha baahiyada ee jira hadda degdeg ay tahay in wax looga qabto hadday yihiin kuwa sii socday haddii hadda kuwa jiraba runtii waxaan isku sheegnay oo kale maartay isla xisaabtan iyo in la hormariyo waxbarashada state-ka Jubaland oo meesha hadda u taagan yahay runtii meel ka fiican la gaarsiiyo waayo shaqo kasta ama mas-uuliyad kasta waxay u baahan tahay isdaba istaag iyo isla xisaabtan taas ayaa qofku ku dareemi karaa maartay waxa uu qabanayo runtii briefkaas yar ee heeyada kala qaadanayna waxaan uga soo baxay wax fara badan runtii.